markii aan ninkaas wareysanay runaati hadaad is aragtaan maxamed waxaan u sheegay waa la tariyaha nolosha inagu waxaan doonaa inaan nigsano markii aan is wareysanay bal aan ku dhihi tijaabi wuxuu ii caddeeyey runaati in aan ahay qof meel ka soo bixi kara waxa la ii soomaali waxa tiraada kolay laga baray ba laga bedi waxaan caddaynay inaan maxamed markaa aan ka badi karo hal buu higsanayo isagu iyo siduu dareenkiisu yahay inaan maanta dhaafsan karo inaan maanta waxaan maanta maxamed waxaa laga yaabaa inuu isagu meelahay aragay kolay qofku sidiisaba wax jira markuu ka hadlayo meelo badan ama uu eegayo qofku markuu hadlayo innaga inteenan cidda inaga mida ee ka qayb gasha xaflad ama ka qayb gasha meel wax lagu soo bandhigayo waxaa jeclaan lahaa inay muujiyaan dareenkooda iyo qofnimadooda oo ay qaabkay u hadlayaan una soo jeedinayaan laga dareemo maxay ahayteenay inay ka soo baxeen ah dad nolosha wax ka yaqaana inay yihiin taa run ahaantii kolay aad baan ugu riyaaqay dad badan oo halkan ka jeediya aftahnimadooda iyo afmishaarnimadooda maaha aftahnimo qura inaad hadasho balse waxa weeye dad nolosha wax ka garanaya dad garanaya boyntiga iyo dareenka qofka iyo qulubta qofka sida loola soo baxo inay maxalkan ka soo baxeen waan ogaa maalinka aan isku nimi kolay dad badan oo gaarsan jiray waan qirsanahay dad badan oo run ahaantii ka gaabinayso istaagista iyo soo bandhigista riyooyinkooda oo run ahaantii maanta ka hadli kara mowqac taagan iyo xaqiiqada la fahantooda taana run ahaantii waa dad nolosha wax ka yaqaan ayaan oran karaa aniguna markii aan isqiimeeyey isla misaamay dadka suuqa jooga ama ardada jaamacadaha ka qalinjabiyey run ahaantii 95% waxaan caddeeyey oo aan qiray inaan dadka ka heer sareeyo maadaama aan ka baxay meesha aan aqaano qof nolosha wax ka yaqaan aan lahay taana run ahaantii waxaan halkaa ku beeninay mahmaadii soomaaliyeed ee ahaan jirtay nin isfaashiba falan baaca taana waata soomaalida dib u dhigtay ninku hadduu wax yaqaano maantana waxaan arkaysaa wax ku odhanaya iga tahay faalin iyo hool taana waa qofku wixii aan soo bandhigi karin bay markaa noqonaysaa inagu waxa yar aynu naqaano walow kalma ha ahaatee waxaan caddaynaynaa oo aynu dareenkeena iyo kartinimadeena iyo awooddeena ku caddaynaynaa inaynu soo bandhigi karo qabilaystaa markaa